maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay dalkan Soomaaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo maanta shir ku yeeshay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa shaaciyay inay soo luugsanyihiin isla markaasina aanay ka dhaadhicin wareegta dhowaan ka soo baxday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland, taasoo sheegaysa in bisha sagaalaad koodeeda la geli doono guud ahaanba dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowliga. Waana kuwan iyagoo macalimiintaasi arrintaasi sababeynay oo la geli doono kooda bisha sagaalaad. Arrintaasi haddii aanu nahay dugsiyada gaarka ah waxay nagu noqotay laf dhuun gasho waanu qaadan kari weynay. Wareegtadii ka soo baxday xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaanu qoray sidani annagoo ah dhammaan waan arkaysaa maanta waa loo dhan yahay dugsiyadii gaarka ah way u dhan yihiin waana la qabaa magaalooyinka kalena annaga oo ah dhammaan maamulayaasha dugsiyada gaarka ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana tixraacayna wareegtadii agaasimaha guud ee sumadeedu ahayd Minister of Education Forward Slav DG xariiq 04 xariiq 2509 xariiq 2018 kuna taariikhaysnayd 25 bishii 7-aad taasoo ujeedadeedu ahayd in dib loo dhigo furitaanka dugsiyada sanad dugsiyeedka 2018-2019 2019-2019 laga dhigo bisha 9-aad kowdeeda. Waxaanu ku bilaabnay waxaanu cabashada ka qabnaa wareegtada sababaha hoos ku qoran. Kow, in wasaaraddu nagu wargelisay bilowgii sanad dugsiyeedkii 2017-2018 in ay furmi doonaan dugsiyadu kalandar yeerka 1 August sidaan horeba idinku sheegay 2018-2019 sidaasna lagu wargeliyey dhammaanba ardayda, waalidiinta iyo shaqaalaha. Laba, in waqtiga ay wareegtadu soo baxday oo ahaa waqti aan ku habboonayn, maxaa yeelay 25-kii bishan ay soo baxday oo uu taagan yahay furitaankii sanad dugsiyeedku sida ku cadkaanay daryeelka wasaaraddu ay soo saartay. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa ayaanu u gudbinay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo DG-ga ay cidii khusayso in bisha laga jarayo sanad dugsiyeedka in bisha laga jarayo sanad dugsiyeedka ay ka go'an tahay saacadda waxbarashada iyadoo saacadaha waxbarashada iyo dhammaystirka manhajka oo marka horeba ay kala badnaayeen culayska uu leeyahay manhajka iyo saacadaha iyo xisaska la dhiganaya. Haddii laga sii gooyo bil kalena aan waxba laga dhiganaynin wax badan lumayaan. Taa afraad, iyadoo fasaxa dheer aanay dani ugu jirin ardayda iyo waalidiinta sida aanu mar walba ka helayna waalidiinta ayna siinayaan feedback ka soo baxaya mataqdi raajic ama ay noogu soo wargelinayaan, iyadoo iskuulada gaarka ahi ay ka hawlgalaan shaqaale aad iyo aad u fara badan dhaqaalahooduna ku tiirsan yahay fiiga laga qaado ardayda, taasi haddii ay dhacdana ay dhacayso dugsiyadii markaa inay istaagaan oo ay dumaan, iyadoo ay jiraan kharashyo fara badan oo ku socda dugsiyada gaarka ah sida kirooyinka, mushaharada shaqaalaha, laydhka, biyaha iyo wixii la mid ah. Warqadayada waxa aanu ku soo gabagabeynay annagoo ka wakiil ahayn dugsiyada gaarka loo leeyahay guddidayadii la kulantay wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhu sidana gabagabeedu ahayd. Haddaba mudanayaal, annagoo tixraacayna go'aanka ka soo baxay wasaaradda, ixtiraamaynana waxaanu idinka codsanaynaa in duruuftaasi aan kor ku xusanay darteed dib loo eegno. Laakiin markii aanu sababaynay waxaanu aragnay labada wareegto inay maslaxadi ku jirto wareegtadii hore
maxayelay waanu cadeynay sababta ay u adag tahay inaanu apply gareyno tadbiiqino tan dambe waana war cad baan u maleynayaa in arrinkaasi yahay arcad laakiin mid aanu diidna ma jiree tii hore un baanu ku shaqaynaynaa sidaa loo fahmo ayaa kamida waxa kamida runtii dadaalada kaalinta ay ugu jiraan waxbarashadu waxaa soo shaqaalay dhammaan dowladda cashuur bay siiyaan oo cashuur bixiyaan waxay qayb ka qaateen dugsiyada gaarkii in dakhligii dowladda ay muxuu ahaa kobciyaan oo ay kor u qaadaan qof kasta oo shaqaala oo macalina boqolkiiba lix ayaa laga qaadaa cashuura ayaa laga jaraa iyadoo kaasha oo doolara ayay dowladda runtii u xarootaa kaalintii waxaa sii buuxiyey brayfadka iskuulka la yidhaahdaa xasuusataan faarax oomar waqtigii dalka aynu soo galnay wuxuu ka mid ahaa dugsi ka mida dugsiyada gaarka ah oo intii aanay dowladdu xoogaysan waxaa ku shaqayn jiray iskuulkii gaarka ahaa ee la odhan jiray alfuruqaan maalintay dowladdeennu awood u yeelatay wixii bareyfadku ku simaayey inay la wareegto maalintii ayuu iskuulka faarax oomar gacantii bareyfadka kala wareegay ee ku sii simaha markaa madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa inaad arrinkayga aad soo faragelisid oo aniga iyo wasiirka annaka iyo wasiirka aadna dhexdhexaadisid taasaanu ka codsanaynaa bareefadku waa taa laga soo sheekeeyey anigu in badan baan macalin u ahaa dad fara badanoo maanta jagooyin waaweyn haya ilaa dulcad anaguba snm baan ahayn snm waxaanu ku ahayn xagga tacliintaanu snm ku ahayn haa qolana xabadda uunbay ridaysay qolana qalinka uunbay ridaysay marka waxaan leenahay madaxweynaha waxa weeyaan anagu waxaan ugu talagalay bisha sideedaad in la galo adigaa marka arrinku ku taagan yahay dee arrintaasi baaqaasaan kuu soo dirayaa baaq wanaagsanna waa kaa rajaynayaa ilaahay ha ku barakeeyo cumriga ilaahay waa khadir ismaaciil maxamed khadir dhambaal muqbahiya caalamka badcaas 14 tv magaalada hargeysa